بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان مبارك داود يا الكسو دوادا قدو بدا ورر كحلقان وقو دور كرون تلفزيون كاسومالي كيبول لو حلقان اذن كاكا ايمان ايا استوديا همقالة نيروبي انا قو عبد الله احمد علي ايانا وديارا قدو بدا اتكو داون دون تانا ورك وحا كاميدا رئيس الوزراء حكومة فدرال كاسومالي مدن حسن علي خير رأي وحا وكولان لقاتي قدومي هميدوغا افريكا wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka warbixisay hanaan cusub oo maaliyadeed taasi oo laga hirgelinayo dhammaan wasaaradaha dawladda Soomaaliya mas'uuliyiinta wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland waxa ay kulan u qabatay culimada diinka wasaaradda diinta iyo qafta iyo ururada islaamiga ee ka howlgala Soomaaliland gudiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salalna waxa ay ku dhawaaqeen baaq gurmad oo loo fidinayo dadkii ay duufaanadu saameeyeen wasaaradda waxbarashada waddanka Kenya waxay sheegtay inay talaabo ka qaadi doonto dadka daroogada ka iibiya ardayda wararka dibadda ee daawadayaal aan idin haynin waxa kamid ah maxkamadda sare ee waddanka Masar ayaa xayiraad saartay isticmaalka aaladda YouTube-ka muddo bil ah qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka adeeb ka raali noqdo u diyaar garoobay goordho balse ku soo dhawaada qadarka adeega bulshada